adeer kuwa isdubaynaya caruuraha ah ee muxuu ahaa afartariyaad ku sheegayseen qoomaluudka ah ee muxuu ahaa dhaqanka diinta islaamka iyo soomaalibay isla aqoonin muxuu ahaa hargeysa aad public iyo golayaasha ka sheegaysa adeer kuwa wax ka qabta halka rag hadduu isdilan waa walaalo waa heshiya qoorna xiro kuma heshiiso qaabil iyo haabiil walaalaba isdilay war kuwa dhaqanka diinta ka baxsan iyo dhaqanka soomaalida muxuu ahaa hargeysa ka socday shalayda golayaashiina muxuu ahaa aad la hortaagnaydeen rabaa halkan inaan muxuu ahaa jawaab yar oo kooban ka bixiyo nin la yiraahdo muxuu ahaa ramax baan arkayay oo miidiyaha ka hadlayay maanta ninkaa ramax afar saddex jeer buu hadlay intii xaaladan dagaalka gobolka sool ama xasuuqan milishaadka somalilan ay ka wadaan degmada laascaanood uu ka socday maalintii aanu shirka u fadhinay shirka wadatashiga buu hadlay anigu imaagay oo hadalays waxaa ka mid ahaa kii qoriga muxuu ahaa isku soo sawiray ee hargeysa ka tegay ka cararay ee gadhka xumaa wax noocaas ramaax xadala wuu hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada cabdisaa khaliif bucaaye wuxuu yihi waa al-shabaab xandalo wuu hadlay oo wuxuu yihi dadka laascaanood lagu laaya waxaa laaya garaad jaamac garaad cali iyo garaad cabdisaaq garaad sofe xandalo waxa weeye maanta u dambaysay buu hadlay oo dhakool iyo buu ka hadlay ninka la yihahdo muxuu allah mustacaan iyo gargaar xuseen carab buu ka hadlay garaad jaamacna xandalo sidii caadadiisa u ahayd afrigaadada u ahayd garaad jaamac garaad calina uu soo qaad waxyaabo qabaa'il dhulbahanto walaalaha u ehel oo dad suxigana muxuu ahaa uu dhex dabaash ramax waxaan leeyahay horta ramax wata inuu labadeenu hargeysa wada joognay waa adigii na abtisan jiray oran jiray hooyaday waxaa bartir abti nagu oran jiray maalintii aad laascaanood intaad hadashay tiri reer buu hodlaa reer laascaanood laayo walaalaah iyo reer buu hodlo laascaanood deegaanka ah magaaladoodii iyo buu hodlay laascaanood laba magaalo muxuu ahaa dad ilmaadeeri degan yihiin waxa weeye oo dad buu hodlay iyo laascaanood kasoo jeeda laascaanood ku dhinteen aad tiri buu hodlaa laga laayo ilaa buu hodlay soomaaliland qabato wax noocaas aad ka hadashay waa anigii hadlay ee muxuu ahaa hadal aan laascaanood iishu laascaanood ka taagnaayo xasuuqii mudaharaadka lagu ciidamada ay ku sameeyeen milishaadka somaliland anoo ka hadlaya baan adigana kuu jawaabo waxaa dhihi muxuu ahaa dadka idinkaa laaya waxa weeye laascaanoodna waa adigii markii barasaafka soo lagaaga dhigay waa adigii soo cararay ee saacad joogay hotel guuleed waa taad igu timi oo markhaatiyaal bay lahayd oo saaqii dhumaantaba waa la fadhiy hodhelka intaad maqhribka igu timi markaan galabtii hadlay baad igu tiri muxuu ahaa abti maxaad ii tiri wuu carara cararka oo fulaha igu sheegta waxaan ku yihi waad cararta waa adigaa cararay mabeed maa sheegi lahaa waa adigii iga dhaqaaqa waxba maad samayn karin maskiin baad lahayd hargeysana weynu wada joognay anigu hargeysa markaan joogayna afar saddex jeer baan ka hadlo fikerkayga caddeeyey milishaadka soomaaliya inay oog yimaadaan hargeysaan ka caddeeyey ninkii u horreeyay yihi oog ha yimaadeen baan ahaa faani maayo waana joogo dhowr iyo toban cashaan joogay markaan hadlay kabacdi sababaan u jeegna waxay ka mid ahayd inaan la odhan intuu hadlay waa cararu tegey markaan hadlay afar iyo toban casha kabacdii baan joogay oo aan muxuu ahaa hargeysa joogo meel walba marayay marka adeer nin cararana meyhi waxa weeye maxaa ramaaxo cararka adigaa caan ku ah halkan markii cuqdada dhulbaantee ramaaxo kugu dhacday iyo hartigana waxaa ka mid ah waataad kadib berbere aad ka ahayd ramaaxo muxuu ahaa dilaalka waataad muxuu ahaa allah u naxariistay oday adeerna u ahaa jannada allaha ka waraabiyo dhuux afcad la yidhahdo waataad muxuu ahaa allahu mustacaan dhuux afcad waataad dilaalka ahayd geelay adhiga ka dhacday markaad geelay adhiga dhuux afcad ka dhacday muxuu ahaa uu dekedda berbere ka dhoofinayey waa adigii lacagta kala baxsaday waa tii waddadaa muxuu ahaa burcayi laascaanood dhexdooda lagaa qabtay waa tii dhuux ku kaxaystay oo dhuux afcad uu ku geeyey meesha la yihahdo muxuu ahaa eriya buu hoodle waa tuu geela kugu katiinadeeyeyoo lix bilood aad dhoobi u ahayd oo geela u raacaysay oo intuu katiinad kugu xidhay oo aad raacaysay lix bilood waataad muxuu ahaa aagga buu hoday geela ku raacaysay markii dambe waa tii geela kugu dhex arkeen gabdho noo dhaxay oo muxuu ahaa oo isaaq ay yidhaahdeen guryaha waa ka tegeen dhulbaanta oddaa ninkan katiinadda laga firin dhuux afcad waa tuu maalinta katiinadda kaa firi oo yidhi muxuu ahaa wax laalay wixii ninkaas iga qaatayna waa saamax gabdhahaa isaaq oo aynu qabnaan haddaynu dhulbaantina aynu iga tegi maayaano waa tii lagu sii daayey ninka taariikhda noocaas sale baa tahay dhuux ninka la yihahdo muxuu ahaa dhuux afcad saa uu ku sameeyey dhoobiga u ahaa ee geelaysa ku kadhextinasnaa baa tahay halkan baa layihi barasaab lagaaga soo dhigay markii milishaadka somaliland ay joogeen waa adiga halkan markaa timi xilka waxaa lagaaga wareejiyay gurigaa gobolka saacad baad nala joogtay waxaad markaa saacad nala joogtay aad naga xadoo qaadatay muxuu ahaa bankaa dhexee central bankaa dhexee laascaanood baad muxuu ahaa labaatan kun oo amniga gobolkaah oo ururay intii barasaabkii kale muxuu ahaa uu maqnaa baad kala baxday aroor markii xilka lagu wareejiyay saacad baad magaalada joogtay saacaddii bankigaa tagtay iyo dhowr afartan daqiiqo xilka lagu wareejinayo markaad bankigaa tagtay labaatan kun oo doolar baad qaatay maalintaad lacagtaad dhumaantaa cashuurtooda bankigaa ka xaday muxuu ahaa baa noogu kaa dambaysay markii dambe aad iman weydiina balaayo kale iyo wax kale lagugu soo bedelay waa adigii iman waayay ramaaxo taariikhda noocaas qof kale baata aniga waxaad igu tiri kii garhka xumaayo war anigu nin golo joog lahoo dhulbahantaahoo markuu halkaa taagan yahay muuqaalka dhulbahantaha le baan ahay adigu waxa weye abuurti ilahi waxba ka sheegi maayo laakiin qofka aad moodid u eg xayawaanada adduunka muxuu ahaa gabaabsee ka si ah oo muxuu ahaa muuqaalkiisa qof min human beingka ka baxsan baata waxa weeye waxaad soo qaaday gargaar iyo niman dhakool iyo war dhakool waxa weeye magaaladiisa laascaanood buu joogaa halgankuuna qayb ka yahay dhulkiisuuna joogaa
shalay ugu dambeysay hotel Roy hortiisa isku arkayna saadiga uu kan tukano kaliya baa lugu yeynay magaaladii sibu jooga waa magaalada ku dhashay waa magaalada laha garaad jaamaca allahid attaashi waa warkooda qaatay iyo dhakool yana waxa weeye waa garaadkeygii cid ka soo dhumaantaa baa amarkiisa qaadanaysa anaga amarkiisa qaadanayna garaad jaac garaad cali ku shaqeynayna wax dadkii deegaanka ma muxuu waxa weeye muxuu ahaa isaga garaad u ah waxa weeye muxuu ahaa amarkiisa waa la qaadanaya waa garaadkeygii sidii ummadu isu rabtay iyo shacabkiisu waa xuu wadaa cid kasta anaga qaadanayna kuwa sheegaysa baa qaadanaya waxaad kaloo aad tiri gargaarmargu barasaabka qiyaadi wuxuu kala exda iyo baharsame qiyaadi iyo baharsame waa laba noo walaalaa baha khayr baa la ysku yidhaahdaa marku barasaabkaana sababuhu meesha uga tegay waa la ogaayo ina kaahino labada reer isku diriy iyo reeraha munaafaqadda noogala dhexba waa tii dabadeedna ina kaahino muuse bixu tego iyo reerahaynu isku diraynay muusow gargaar baa kala qabanaya saasaa gargaarna muxuu ahaa xilka muxuu ahaa looga qaada dadkana waa dad ehela ha ku meeraysan muxuu ahaa dad ehela haddaad isaaq tihiin ama somalilan tihiin haddana waa isku mida waxaad ku meeraysanaysaan dadka inaad afka usoo duubataan baad meesha ku joogteen haldoorku idiga cararo dadka inaad beela isugu dirtaan bal waxa gargaar iyo reeraha leedahay dadka ehelka ee walaalaha ee heshiiska ee saxanka wax kuwada cuna ee walaalaha ah waxa weeye muxuu ahaa sababta aad weli u daba joogto waxa aad u keentay waxa weye halkan waxaad ku joogteen xasarad inaad reeraha isku dirtaan walaalaha inaad dadka madaxa u duubataan wixiina way dhammaadeen dhubaantana waa miirsaday dadkuna waxa weeye qaabiil iyo habiil oo walaalaha baa isdilay weligood baad isdili jiray carabi dama isku dhawo qoor xero kumeeshiisiyo dhubahantana waa walaalo waa hal jifi oo ciise muuse jifi a kasoo hooseeyo la mid yahay halkanna dacarburuq maahe dacarburuq ka sheekee halkana waa laascaanood reer laascaanood baa jooga hawl adiga kuu taalla muxuu ahaa ninka leeda ramaaxo maaha haddaad halkan raggu way isleyn jireen waana heshiiyeen waa walaalo haddaad muxuu ahaa waxa aadeen weydo adeer kuwa isdubaynaye caruuraha ahee muxuu ahaa afartariya aad ku sheegayseene qoomaluudka ahe muxuu ahaa dhaqanka diinta islaamka iyo soomaaliba aysan aqoonin muxuu ahaa hargeysa aad babliga iyo golayaasha ka sheegaysa adar kuwa wax ka qabta halka raggu haddii isdilan waa walaalo waa heshiya qoorna xero kuma heshiso qaabiil iyo haabiilo walaalaa baa isdilay war kuwa dhaqanka diinta ka baxsan iyo dhaqanka soomaalida muxuu ahaa hargeysa ka socdeen shalaydaa golayaashiina muxuu ahaa aad la hortaagnaydeen ee tiradii afarta ka laydiga qaxay ee dadka sheerarka wada lahaa maanta hadduu qof afarta kun oo sheer meel ku darsa uu leeyahay intuu ka dhaco soddon iyo muxuu ahaa sagaal weye sheerka ama uu koob iyo afartan u boodayo shalay mid baa ayaan dhaban nagu yidhi da'da afartan bay gashay mataan shalay kun imisa jirtaa mas sagaal iyo soddon masaan oo saadigii maalin hore afartan kusii war afartankii muxuu ahaa muxuu waa laga kolonyaystay marka waxa weye xisaabihiina waa laydii nac waxa weeye halkana dhulbahantaa leh haddeerna waxa weye waa lasu bedheeraya maanta deegaanka waxaa isku haya dadkii deegaanka dhulbahanta iyo hartii deegaanka lahaa iyo dadkii muxuu ahaa isaaq oo soo duray guddoomiyihii golaha wakiiladaa sheegay in halkan la xasuuqay labadii urur ku sheeg labadii nin guddoomiyaha ahaa oo halkan uga mahadnaqayo inaadeerkii attaash iyo inaadeerkii xagla toosiyey baa iyaguna ka soo baxay ciidamada halkan jooga idinla dagaalamaya kuwii somalilanta idinlaha mushaar ka qaadan jiray baa ka soo baxay meeyerkii baa halkan jooga barasaab ku-xiinkii baa isxasilay meeyerkii baa idigu markhaati furay muxuu ahaa garaacidda iyo saad magaalada cunsuryadda iyo isrinacaybka aad ka wadaan maanta isaaq iyo dhulbahanta deegaankiisu isku hay deegaan dhulbahanta maanta isaaq waxa weeye duulaan ku yahay wax maamul yahdaa ma jiraan dhulbahanta waa idiga dareeray isaaq iyo dhulbahantaynu maanta isu haynaa waxa weye dhulkaygana ma qaadan kartaa gooja caddana magaaladana waa idiga saaran waa idiga xoreen gooja caddana waxa u wadaa inaad tuulo isaaq leeyaha ka dhigtaan tuulaha barjecla ka dhigtaan oo gooja caddaliyaad noqonna mayso iyadana fadhihi maysaan ayaamaha soo socda haddii ilahay naftii noo daayo waxa weeye dhulkiinni baad ku noqonaysaan haddaad nabadda diidaanna waynu isgaranaynaayo idinkuwa habqana oo gaadhiba gaadhi ku dhacay oo badna baabuurta iyo sanadaha ka cararaysa aad kalshaalab uga cararteen baad muxuu allah mustacaan uga waxaynaysaan waxaan arkay isagoo ina diyaano wax ka sheegaya ina diyaano waa in hartay inta ciidagali isu jiraan isu jirna ma adigoo faysalo faysalo hadlay maanta ma adigoo faysalo ka yimi meesha layaado muxuu ahaa salexde baa ina diyaano oo aanu hartinahayo ciidagala isugu hooseyno oran kara muxuu ahaa laascaanood maxaad u timi waxaanu arkayna adoo quruux iyo ina diyaanka quruxda dumarkaa falanqeyn jiray goor rag waaweyn oo saasiin sheeganaya quruxa ka hadlaana waxa weeye maynan arag dhaqanka qoomaluudkii aan soomaalina caado ahayn diinta islaamkana ka baxsan waxaa soomaali la dhex iman maysaan cid wax idigu darsanaysaana ma leh waxa weeye muxuu ahaa waxaan rabaa kelmadda kalena ku daro nin la yihaahdo maxamed abiib oo boorama ka soo jeeda oo baarlamanka 15 nin oo 7 isaaqi fadhiyeen oo shirgudoonku isaaq ahaa nin isaaqu baxsanayo laha giri oo aan nin qura yihahdo war inanka waad ka gardirta oo inankaa lagu haysto markii muuse iyo inabiixigaa muuse yihaahdeen ninka la yihahdo inataani ay yihahdeen waa argixinta la taxan jirto iyo war ma joogto waa beentin sidii baa lagu baacsanaya shalay giiri kii cali xaamud jiruur candhufadii ku tufeeyey baha isagoo shirgudoon la wax dhaqanka ka baxsan video ugu duban yahay cali xaamud jiruur awdal ka soo jeeda maanta in la yihahdo muxuu ahaa ina abiib golaha ka bax oo lihaadwiilanka jirkaa golaha ka saara reer awdal baa ceeb ku tahay waa ceeb reer awdal dul taalla waxa weye reer awdal waxaa u leenahay gabdhihiinu guur yeelan maayo hadda dhaqanka haddiidan dad gobaa tihiin aqoonyahana soomaali muxuu ahaa sumcad ku dhexleh waxyaabaha haddiidan ka dhiidhiyin waxa weeye muxuu ahaa waxaad noqonaysaan dad guna annagu waxaan u naqaanaa dad goba
waxay ninka maxamed abi ibn geesi talwaayo sanoqon waxaan rabaa kelmad kale inaan ku daro gabadh iyadana uu UNCR iyo ka shaqeyn jirtay wasaaradda barakacayaasha meel leeyahay institution oo nin xinifyaad habar jecel haysto gabadhaasi waxa leeyahay faaduma cali xaaji baa leeyahay ninkaasaa cunsuriyadu baxsanaya wuxuu yiri laas aanad bay ka hadashay argixinta ma joogo gabadhaasi carabahay ku dhalatay hay'adda UNCR bay turjumaan u ahayd qabyaalad baa lagu baxsanaya ninkale xilfa waxa weeshay gabadhu 2018kii 2018 yaa 2018 uu burca ku kufsaday erar oo dhan laba xalis weydiin buu moodaya ayaan muxuu ahaa ayaan cali xaaji waa gabadh hartiya waxa weeye muxuu ahaa waxa weeye erab darro gabadha horan reebro laba xalis weydiin adeertana waa gabadh hartiya erab darrooyinkan waxa weeye gabdhaha ayaga dhaqan xumada ka yeelmeen cunsurnimada gabdhaasi UNCR bay u shaqeynaysay iyadaa turjumaan carabay ku dhalatay u turjumaysay cunsurnimada iyo nacaybka aad gabdhaha ku baxsanaysana waxa weeye muxuu ahaa adeer waxa meel walba gabdhuhu waa joogan haddaad dhaqamada meesha geysaan meeshaad geysaan baana la geynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.